madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa ka digay in dib loogu laabto xiisadihii dagaalkii qabooba ee gobolka Asia Pacific, isagoo booriyay iskaashi caalami ah ka hor kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Farriin muuqaal ah oo la duubay, taasi oo uu diray madasha maamulaysa shirka iskaashiga dhaqaalaha Asia Pacific ee magaceeda loo soo gaabiyo APEC, ayaa Mr. Xi, madaxweynaha Shiinuhu, waxa uu ku sheegay in isku dayada lagu doonayo in lagu sameeyo xadad fikradeed ama goobo yaryar oo ku salaysan dhul siyaasadeed ay qasab tahay in la fashiliyo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in gobolka Asia Pacific aanu noqon karin isla markaana aanu dib ugu laaban karin isku horimaadkii iyo kala qaybinta xilligii dagaalkii qabooba. Hadalkani ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa si cad u tilmaamaya dadaalka Mareykanka ee xulafada gobolka iyo la hawlgalayaasha ay ka midka yihiin kooxda Quad ee Hindiya, Japan iyo Australia, kuwaasi oo ku dadaalaya sidii ay u xakameyn lahaayeen saameynta dhanka dhaqaalaha iyo midda military ee sii kordhaysa ee waddanka Shiinaha. Xiisada u dhaxaysa Shiinaha iyo Mareykanka ayaa sare u kacday sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo Washington DC ay sare u qaaday welwelka ku aadan ficilada Beijing ee badda koonfurta Shiinaha, iyo sidoo kale mowqifkeeda ku aadan jasiiradda Hong Kong, Xinjiang iyo Taiwan. Muddadii lagu jiray khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka, waxaa socday wadahadallo lagu hagaajinayo xidhiirka, iyadoo mas-uuliyiintuna ay bishii Oktoobar ku dhawaaqeen in madaxweynayaasha Mareykanka Xi iyo Biden yeelan doonaan kulan maqal iyo muuqaal ah ka hor dhammaadka sanadka, inkastoo aanay sheegin waqtiga rasmiga ah ee uu dhacayo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Qoonmaal Islaam ee Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500